kankuduuba ayaa tix la yidhaahdo shukaansi waxay soo baxday 13 May 2016 wuxuu yidhi shukaansigu xuduud buu lahaa xeerar loo dhigaye milge iyo xishood buu lahaa laysxaq dhowraaye xigmad iyo xaraab buu lahaa lagu xasuustaaye xurguf iyo xakaar muu ahayn xuurta iyo taahe xaawalayda lama xiijin jirin lama xiriidayne xilkas buu raggii hore ahaa dumar xurmeeyaaye hablahana xishood qaaliyaa lagu xijaabnaaye xayndaabka kama boodi jirin orod xawaarayne xuuflaalkahaasaa wahay xerada dhaafayne xudxudkiyo shukaansigu xaggood kama imaanayne raggaa xeesha guur iyo lahaa xudusha naageede sida xoor gudhaysiyo xumbada xaysin muu jirine xulashadu hannaan bay lahayd xeelad gooniyahe xaabkaana lagu leexan jirin xaayirkii dhimane xagga sara midaan xawr ka jirin lama xabiibayne sheekada markii loo xitiyo hadal ku xuugaabo xuubkaana laga saari jirin erayga xoodaane xabadsaarka xeelliga sinada laguma xaalayne xamxamtiyo waxyaabaha ku xiga waa xadgudub weyne xalaal buu shukaansigu ahaa xanaf la'aaneede dhallintaay xabaal baana sugi iyo xisaab weyne war xurmeeya diinteenna xulan xeerkii laga boodiye war xasuusta aakhara ayaa xaadir loo yahaye war xasuusta aakhara ayaa xaadir loo yahaye war xusuusta aakhara ayaa xaadir loo yahaye.